بسم الله. waxaan halkan maanta idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan ku qaadan doono barnaamijkeena hal abaar oo uu marti noogu yahay Muuse Xaaji Cabeyd. waxaan maanta ka hadli doonaa saadaasha siyaasadda gobolka. Muuse Xaaji Cabeyd oo marti noo ay waa mufakir siyaasadeed oo mufakir, waa nin otorosa oo falanqeeya siyaasadda, saadaalna ka bixiya inta badan sida ay u socoto siyaasadda dunida iyo gobolkaba. Muuse Xaaji Cabeyd hore wuxuu saadaal uga bixiyey gobolka Geeska Afrika oo uu saadaaliyey sida uu noqon doono, fadliga Rabbina sidii uu sheegay bay noqdeen, waxyaabo badan oo kalena weli lama arag, laakiin isaga inuu weydiin doonaa. Marka Muuse, waxaan weydiinayaa kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan Muuse ku bilaabayaa. Muuse, sidee baad marka hore bal waxaad u faahfaahisaa daawadayaasha barnaamijkan, sidee baad u samaysaa saadaasha? بسم الله الرحمن الرحيم. صداشة مركان سوينا صداليا صدح قضب أقوي أنت لو حكى صداليا قضب كبد حوية قضب تاريخ تاريخ تون حلاص حلقة أقوان كل تقول ويكمل تا أقوان الدجانكو أقوان قبائلكو أقوان اللقضو sheeka berleyda ama waxyaabaha Soomaad ka sheekayse la dhaho waxaaba waa dhici jiray ma gartay kuwaas waxyaabada marka lacas isu geeban taariikhda wax ka dhex laga saadaalaya qaabku isu noqon si qaabka loo min gurinayo. Sidoo kale waxaan wax ka saadaalaya Qur'aanka Kariimka ah, sababtoo ah Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu ka warramaa wax tegey, wax jooga, iyo wax maqan. sidaas daraaddeed maadaama qur-aanku ka sheekeynayo dad qaaday jid habdhaqan ah, ilaahayna ka warramay habdhaqan walba waxay ka dhashaa, waxaan fiirishaa uun xaaladda dadkaasi ay hayaan ama afcaasha ay falayaan. kabacdina waxaan soo koobay waxaan dhahaa waxaaba ka dhalan doono. qodobka saddexaad waxa weeye qodob kale oo la taxalluqa waa fikraha. isagoo kaloo fiirsanayaa waan fikirayaa kabcad qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay laba awoodood, midna waa positive oo waxa ka wanaagsan, midna waa negative waxa ka xun. markasta oo aad afcaasha fiican kororsid oo bedsatid, waxaa kordhaya awooda positive-ka ah. taasba waxay keenaysaa marka aad fikirtid inaad heshid sawir muuqaaleed ku tusaya sida xaalku yahay. tusaale haddii la dhaho runta abaalmarin bay ilaah ku bixiyaa, waxa weeye runta abaalmarinta lagu bixinaya maxay noqon kartaa? waxay markaad ugu baahida badan tahay aada u baahan tahay xaqiiqada jirta inaad ogaatid bay ilaahna kugu diiqayaa abaalmarinta kurda kule sidan baxu jira hadaa adoonkaygi ku dhacday adugu inaad ku sheegtid oo aanad cidna ka haybadaysan ana maanta xaalku nooc yaba ku tusaya. waa sidaas saas baan u adresaa ama u saadaalaya xaaladaha kala duwan. istayo kaleba waxa ka saadaalay kalaan cilmiga astronomiga oo anigu kaas aqoon ma lihi. dadka nimba cilmiga wax ka saadaalin kara magaalo la saddexda qodob wax ka saadaalaya. oo mahadsan tahay. waxaan u soo geli doonaa arrimo khuseeya gobolkan aan ku noolahay Geeska Afrika oo isbedelo muhiim ka socdaan, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaad si kooban bal u guud marto xaggee buu dunidu u socotaa. su-aal muhiim ah waqtigan xaadirka ah, adduunku aad ba dadka mufakiriinta ayaa maxaaldaryaashu isteed walba dadkiisii mufakiriinta u qaylinayaan ole intala xagga loo socdo. wixii soo bilaabmay 1948 iyo Westphalia Agreement ee lagu dhisay waxa la dhaho stateka baadhamaanaya, adduunku wuxuu guuri xiloon jiray empire ba adduunku u guuriyaa. macnaha historigu madbulu celinayaa marka maxaa dhammaaday stateki xadaarada stateka waqtiga soo bilaabmatay baa dhammaatay. kabacdi adduunyadu waxay wajihi doontaa xoolo jira empire boqortooyadii, taas baa adduunyadu wajihi doontaa. marka dhammaadka uu xaaladan ay dhammaanayso waxaa ka dhalanaya waxaan oo qas ah iyo waxaa la isfahan waa ah. kabacdi cid walba waxay rabtaa inay u diyaar garowdo xaaladda cusub ee wajihi doonta dunidu, taasba waxaa ka dhalan doonta in wadamo badani
أفشلنا أو جوري كل ويان حالة مرحلة إمبايرك أو أكو هران حالة ساس ترى ده حقله كهوس جرت حالة عص وحالها ما بكي وحبارسنا استيتكو أي فشل ما يا وحنا ده عيستي ركب بدن قرطة الحكومة استميلة بدن بركلي لسه أو عد قول بحنا ما سمعناه بقرطوي مرة دولي ده حصل يران كلا بسمها الدولة نما ينكشيرة بعض السوكو بدونه سيد القياس يتغضى إلى هبس كلا بك حالة عص لو جوريو بعد كستو حكينا الله تطلع محنا أنت إنان كير بحين دنيا وعاد هروس هذا على سي إن وضمو دت كأني أموقن إني صاحب له نقد دونان أو وده شقين دونان إن وده شقين دونان قاربين إني أود دو لمي دانتو هل كا أديكو يغير نقنية واحد صاد على سي إن وضمو دا سعودي كا إمارات كا يو إسرائيل إني حريدو يلا دونان سيدو كلي إني كلفوكان دونان تركي كيو سعودي كو marka aad saadaalinay sayid dadku ma imuqan laakiin ma la arkay marka maxaad filaysaa inay halka loogu sii gudbi karo hal baraka dhex imi ka jirta historical ahaan meesha waxa la isku hayaa waa arimo la taluqa taariikhda bershiyanku xir qaadinayaan inay soo celiyaan bershiyankii oo empire bershiyanka dib uga muuqato turku xuraadinaya ismaaniyadii israel xuraadinaya waxa la grid إسرائيل ما قرتين بركا عرفتوا ماشي كم شرتوا سياسة حان عرفتوا واحد لو قلت مكر أهلت أنا هين قو أنا سياسي أه أو إقادة كران قلنا تاني كران بشوين كودا ساس ترى ده شيء وحياة ما أنت كل سنين وح كل سنين خالد جنين تدور ذاك لكن سكمل لسنا خبيتان أم عورين سياسي أه سياسة تعالى كل سنين أوصلك كوهين فلسفي لمرد سنابا وهماج أي سياسة بس حوار وسياسة كل سنين فلسفي اللي قالوا حرام حاكة دم بين طعنا تابع لسان سياسة ردت بركة الحاء وحجر يسنا تاسي وحكي سنة طعنا مرحلة هرلة إسبلالين تلو عاسي تصالة مثلا أوكالة أوه وضبط أقوى باور كبضن عربتها ولا في الشري مصارد حاء مسنين لبع قضب أو أمسنين قلوب صلقت رشعبك أخوان المسلمين توحهاين وحدتك هم صنايعين ضد بطن المصالح بور لي إنهم صنايعين شريتان كودة وحفلي المال ما محكمة مركب أخوان المسلمين ترى قبطان إن إسبتر كأربان شعبك مصارد أجار دونان لكن سه وكون قلوب درجته مركب قبصدان إن هي الجريان سياسة وقتك درس وش غير نسي ألو أساس أخوان المسلمين كم أقول إيش سيدوك على الشعب كمصروح وآمن سنة وحرام ميليتريا لما كلام حد بعض الحرار إيواتك قبصتي بآمن سنين يدنا حكر لشيء مركو قبصتي سيسي الشعب كمصارت هلا لاي مرك انقلابين خبيتان كشعب كمصار إن هذا الشعب كأي كان يدقو آم صوص طلعت أري ما هم لفشلين يو حسر كقوها يسا أو كل دلهم طعنا فشل ككل لندن وات كمصر الجبر كصيني للروا إلا جبر قوي sidoo kale gobolka nuuba xagga suudaan suuxiga ayaa soo socda galay iliga gooyo fashal ka marka ku iman doona masar oo burbulowga burburka carbeed am hadarada carab ee ku sheegay jiray ay ku iman doonto marka baliga wuxuu wajihi doona xaalado aad u badan adbad ma santay barnaamijkeena hala bar aynu kaga bogan doona maalinba barnaamij gaar ah oo aynu ku dul eegayno dadkan ugu cadeynayno waxa ka taxso waxaan doonaynaa markaa muuse bal gobolkan aynu ku noolahay ee geeska afrika inaad isagana dad badan baa aan fahansiinay halkuu socdo halka waxaan ka yimaadeen adiguna saadaal ayaad ka bixisay xagga dambaan ugu geli doonaan laakiin si guud bal isagana waxaad u taabataa gobolka xagu gobolka geeska afrika waxaa ka soo daahirtay ama ka soo muuqatay ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayd allahuma baarik ardi alxabash ducadi waqtigan taagan نبي الله إبراهيم عليه السلام وحود عي مكا إيرجع مدير لوكاس بود عي وقت واحد عاد سكسة طايرتي وقت أخو زبانك ونبي الله محمد عليه السلام وكل شيء سيد السلم بدأ هاي ود دعاء هذا صح حضرتي بركة ما قد قبل كان إيمك هي اللي عشاي بوح صابيا إن الدنيا تدل هاك اللي جوه كامل قبل كان جيسك أفريقيا
ساس تردد باور كي أدوك مدام وحكى الأسرة جيو خيرات كيسي تقاليسي هجان كيسي أدويت أنا بروح كويس عيشة تم بالس كو هايستا وليه يجو آمن دولا وعلى مثلا أنت جوجل كجيس كأفريقيا عندك كو قبطة بنقدر عند السوبر باور كدوليد ساس ساس بعيد كاستا أقول ديرين إيش أقول سو أرديسة الله قصق القلية برجع شعوب تجيس كأفريقيا نا يجو أحد متى إن حالة ساس وشرتها إن أدق موجني هين oo aanay darasnayn in maanta ay haystaan fursadoodii waqtigoodii dahabiga ah oo ay tahay in ay si wada jir ah uga wada faa'iideystaan xilligan kana koraan wixii markii hore burburiye kala daadiye jahliga fakhriga ugu wacna marka ducadaas baa u sabab ah waqtiga soo haadiray Allah bishaaro weyn baad arag ku dhufatay madrasanta ay inay madaxda gees ku dareensan yihiin taa madaxda geesku waxay dareensan yihiin in gobolku khayraadkiisa laga faa'iideysanayo oo isbedelka jiro ayso waxa muddo in hamiga hanka ah in isku diyaariyaan hoggaamin adduun inaan ku jirin laakiin inay ka faa'iideystaan khayraadka gobolka la yahay gobol istaraatiijiga oo aad adduunka ugu baahan yahay decision ka go'aanka adduunka halka ka go'ayo way dareensan yihiin madaxda dadku Okay, waxaan ku diinayaa Ethiopia saadaalbaad ka bixisay waxa jeegtay in isbedeli doono Ethiopia isbedeli doonto isbedelka marka ku dhaca maamulka Tigray laftiisoo inuu Soomaaliya saameyn ku leeyahay balta mar labaad dadka ma u bayaami kartaa tan waxa la taxluqdaa quraanka waxa ku taala aadi la xulisa nuurihi ayatna fil alfaq wa fi anfusuh walaa joy ila waxa joyinka waxa aad ka tusaya joyinka ina fiin macnaheedu markii qofku wax loo baahan inuu u koro si guud oo joyinka tan wax ka baalo wax ka eego minis inaga ayaa waxaan isku naqaanaa tikre Soomaali amhaaro wax laakiin se geeska Afrika qoomida ku noolay xil bedelay ilaahay abuurtay badde مش ودي شيء حسابك واضح فلان لا حكمة الله رحمة أبوه سياسات اللوش إنه حيوان حكمة الشيء كتيرته إلى فانسي قلب كمر كامش يالحوية تكرهه قبس الشرع وقبس ضي إثيوبيا نجر كيسو عيان أقلاين صمارد إلى أكتف كرودو صالة شو كوني كصمارد حكوا كتيرته نبى مص مص بارا نكوير يمكن قري رسول حكوير وعذب بعسل يمكن قري لكن حكم حكم حاسم إياه حقارت هذا قرى قرط سمرك كسكود دبي أو قارته وحير عذب أضافة عذب حكوير مص مارس في حمارك هل بيسود مسي مسود قيو شباب ولا أرتاح وحلو سلطة يا جد جد كحلي أوام waa kala la isla magudo ama waa la harsada haddii weli gooya waa la cunaha haddii weli gooya odag weyn baa loo tagay xulay odag weyna intaas qofarna halka la dhigay tigi ama waa kala la isla aakhri wax isku geeya isku tagay day dawo dawo aad waxa la dhigtana aan cid saaran uma garan qay hal soo kala dhiga min istikrayo iyo la bacsanayo bay Soomaali xambaartay oo wax laga dhigay oo dibtii iyo mushkiladii haysatay ilaahay ka tulqaaday oo ay ku badbaadin heerki Soomaalidu u heelisay waxay ugu abaal gudeen meel kasta ama kelin ka noqoto ama koonfurta noqoto meel kasta noqoto in maatadii Soomaalida aan ilaalin iyo oo ay sidoo kale yaraan saas taratay miris maska halka ku duubalay xikmadu gudbinayba waxay ahayd in maalinta ay helaan fursada in kun arkay marka falsafigan waxa yahay علمك قبائك كل حياة أول برتاي رتبك سنوية وسيد العضوين كيسكو ساميان باسي الله آخرية بكرة حية وح كل الله آخرية علمك الله علمك عرف يدا عرف تعرف وح الله آخرية هذه بكرة عرف مال قبصات عرف تدك عرف تدك مال قبصات عن وح قرصامة تدك كله بكرة عرف تكلم مال حد يجي مال عرف أه قبصات شذا أي قبصات عن تد بدل أو كلا ده سامية صوت قف ممكن عرف كشوكو حاول حي كلام مغنية laysa qofku ma ku leh haddii ku nool yahay hareeraha laga yahay marka ba ka startay ilfiyadu way ka saameen bedelayeen dadka
أدوم عشان تاعي. بالكورن إيه موسو إيه إثيوبيا إنت هناك بحين أو قبل كده مكالمة هي ما وجدتها. إثيوبيا تبدأ وياك قروح بدن تاعي. وسياسة داري ما تبدأ وياك قروح بديهين. لبعض تدي كده حسير تري أو دميين أو بعد ما أبي أحمد ودمي قبل كهاد مدينة إنتجريشن في علاصة مينيا. سومالي سومالي لان كينيا. لكن قده. أتقول هرو وضو صعد على سينا نيدجين إثيوبيا. سياسة داري ما قده. تينو موقتا مكان كويدين يلا بقضب مكو كوليسن كرا ما مولك هاد جيرا انو ارنتي سا غده انو حليو بيسو كسي دري دونتا حقن امكا غوك غليو دو حي حلق سي دري دونتا بابا كنا بس كيرا ما ها ايتوبيا او قرا ايتوبيا حقيقه دكتور حاضر كا ايتوبيا وحلو يقاني كو انك سياسي كا يقا قادر جيري ولهان جيري لكن حالنا قال قبل دخل كي ولو بهني عديد لما بعد فرقين وين كويسة سيدور نروح وين بس كبدني بركوا حوي إثيوبيا مرحلة أيك جورس إثيوبيا إيه مكوا حلطها با إذا كجورتو نظام كان الله ميكس السيستم كا أتقاله دي هاي إحنا وحلطها با إنه جورتو نظام كان الله نيو لبرال سيستم كا مركا تاس بو حكاية سا إيش رايك شيء أو رايك لبعد كوت كمال كشتار أو أي دخله بدل الجريو كان جيس أفريقيا سمادا لوك أي دكتور أو أمشي مثلاً وطبعاً إسبانيا وط كونفرت هذا وطبعاً حياة الصومالي ده محبذين لقول له فيه محبذين لقول سوتو شيء تاس بروح حكين سنة سامبركا عيد أمين دون تا سياسة إثيوبيا ما دام أرك لا تحلقوا أرن تقارع أو سرقة كهيو مستقبل إثيوبيا تنوح كارلون دون أمبركا إن جدهيده أنسى سهل لو هالشي. إثيوبيا إثيوبيا نمت ضبط حقود بسي وقت جي حيل سلاسي البقرك. وقت جي مقيس تقبصطي كعذونا كفرماي شفتا كفرماي. وقت ما تكرر لا باور كوس سحال مدقنين تدخو إشكمه ودع على الفيوبين. تاسوا حكنا على تايمر كا حالتي تدخو إلى سيكل تركان. ما أنت نحن جودها إثيوبيا كشرة حوية وحي الصومالي كله حشرة أكله هذه لقتها إثيوبيا نمدة ألا نقضوا قومي ولا نقضوا وبربك أم وفشك السياسي كأهل مدو وجهدو إن هو كبشهان كصومالهان وحنا قرح بدن شريتان كود إنك عدو إنكم ما إثيوبيا سيد الله دكان له ولا لدينا شكرا ما وحويه حنوب بعنا شيء حرفانه ودبلوماسينا أو يقارقاب تدخل الله كرستو والله ما عامله حلوك لو يدرسته لكن سعبتهم قفكو صمد صمد حقه في الطلبة ميت تبرير فوق النقطة يوم ميت دين عكس ويش تقول له وعده وحويه يدوبي حويه وضرب بوت لأن تي قروح ما يانا كرتبلك صمد أي تكتو حاله فلاح بدن أي نهاية صنع وح قروح يشرف كينيا وإثيوبيا مقناشها إثيوبيا أي مقنطح وحكاد لندن إن تجدها إنه خيصنا إن القيمة ينوي صوت وحلب يعني خيارات أفريقيا أردن اللي قلوا في برك أفريقيا خاصة لوك الصومالي لوك الصومالي مركب مهمة دي استراتيجية ما دام لوك الصوماليات إثيوبيا رأسنا هي وحتى اللي اسمه تحوي هي ميت أي لوكك العسكر ilaa Ethiopia isfahanno kabaad afrika ta kale kharaad ka u dhaashino oo aynu qabkan afrika ka ula qasnaayeen oo hubud uu noqon lahayn inuu ka fikir subaxaysa waxaan ku diinay marka een intii aanan soo galin waxaan doonayaa inaan xoog een Soomaaliland u falanqeyno kaalinta gobolka ku leedahay iyo isbeddelada ka dhacay muddooyinkii u dambeeyay laga doonayaa inaad si kooban iyadana gobolka mar soo dulmarto maxad Faransiisii wuxuu saadaaliyay 2020 ga gobolka geeska afrika sidoo ay kaanay هذا سكحي لير بابا دسالة هذا لسي يوحي سادة ليني يقبل قصنان دونه انت بدم إلا توني توني قام ركلا قرر يبو تلك تنساني مو يعني قبل هذا صد المرية سودان واتي سادة لسي نكرد عدوران سبدلو جبوتي لفت هذا سادة لسي بالمر كو يرى نقاسي كو من قبل كو سير دول مر ان أرد دولي خوش كوري قبل كدعا دا كسا ظاهرتي ولقو قصبيني إن حال لك قولي حال كلا حالة لقوا جوريو قبائل كجيسك أفريقيا تجينا أما قبيدوه
qaar waxa la shaqeeyaan oo la awood yihiin waxa la dhaho state-ka, qaar waxa la awood yihiin waxa la dhaho empire-ka. Marka isbeddelka gudaha wadan walba ka jira wuxuu keensan doonaa fashil siyaasi ah oo state-ki u fashilmayo. Taa waxaan la qabnaa adduunka oo wax sii jiraya ma jira kulushayn haal kale wax ilaah qulun baa jira waxa ka soo xilin barbilow iyo bartamaad fahanka la fahmo barbilowgu aan ka bilaabay yaa ku kulamaaday oo waxa weeye in cid dadku fahmaan halka loo guuraya ta meesha marka taala waxay tahay gobolka qasi doonta waxa weeye ingiriisku wuxuu raadinayaa guud ahaan geeska afrika geeska afrika marka laga hadlo waxa weeye geographically marka waxa weeye politically geographically waxa weeye waa soomaaliya gudaan soomaaliya ku dar ma gartay ethiopia jibuuti eritrea ma gartay political waxaa soo raacay sudan iyo kenya marka loo liqaaxiyo dhulka noocan wuxuu ingiriisku rabaa inuu inuu dib dhulkii maadaama isagu haysan jiray gumaysan jiray dhulkan intooda badan inuu dib u qabsado oo dib macaamil siyaasi ah inuu haado kumala soomaaliya oo xiriir fiican la yeesho. Taas waxaa diidan dowlado kale oo dhinacyo badan leh, ama Raashiya ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Yurubiyaanki ha noqoto. Factor iska dhabta ah ee Ingiriisku uga baxay Yurubiyaanka xaqiiqda waxay ka mid ah inuu geeska Afrika isagoo Ingiriis ah la liirgalayo. Ingiriisku waxa aaminsan yahay dalkan gobolka geeska Afrika inuu qabiil qabiil ceelceel togtog u yaqaano, saas taraadeed ugu xeel dheeriya, uga aqoon badan yahay, uga waaya aragsan yahay wadamada kale ee iminka raba inay saameyn ku yeeshaan. Wadamada kale waxay doonayaan in ay iyagu dee arrinkan mustaqbalka adduunka ka hadlaya gobolka geeska Afrika inay iyagu kalin ta ciyaaraan. Okay, hadaba wadamada waan soo noqon doonaa, wadamada adduunku siday gobolka ula falgelayaan waan soo noqon doonaa. Waxaad ku noqotay Somaliland kaalin noocyay ku leedahay gobolka iyo bishaarada weyne aad sheegtay, yaa door noocyay ku leeyihin Somaliland? Istaraatiijiyada ay ku taalo oo ka mid ah istaraatiijiyada dhulka Soomaalida kale ay digto iyada qayb ka ah waxay keenaysaa arrin muhiim ah inuu gobolku yeelato isbeddelka dhabta iminka laga saadaaliyo geeska Afrika inuu ka dhacayo halka furaha lalaga sugaya laleeyahay waa inuu isbeddelada ka dhaca geeska Afrika isbeddelka dhabta ay kama dhacayo ilaa isbeddel uu ka dhacota ilaa isbeddelka dhaco. Markii halkan uu ka dhacay isbeddelkii koob saashankii Ethiopia isbeddel baa ka dhacay, koonfur Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay, ma gartay kacdoonka ka socda Suudaan baana iminka soo dejinta oo saameyn ku leh inta badan tan gashay national security ama homeland security waxyaabaha ugu macdaraan waxaa ka mid ah aqoonta state of nature-ka iyo human nature-ka wax la dhaho. Macnaha abuurta ummadda ama qarannimadu sabab isku saameeyaan. Tusaale kama qasabiya waxaa laga yaabaa qof aanadis aqoon inay isdiidaan oo kala boodaan, qof la isku soo bahliyoodaan, statuskuna saas oo kale waa intaasu. Maxaa ku saameyn doona halka waxa ka dhashaa maxay halka si u saameyn doontaa inaad aqoon fiican u leedahay ba miyida. Marka kacdoonka Suudaan wuxuu keensan doonaa Cumar Xasan Bashiir xilku ka digi doonaa waqtigiisa isaga waa dhamaaday, ama sii jalaysto, ama yaanu sii jalaysan, ama carabha kula talisa inuu sii joogo, ama yaanu kula talin waqtigiisu waa ka dhamaaday. Oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gobolka iska bedeli doona ciidanka alleh. Marka isbeddelkaasi tan wuxuu keensan doonaa isbeddel shacabka reer Soomaaliland. Su-aalaha ugu badan isweydiin waxa weeye Soomaaliland xaggey ku socotaa, maxaynu wajihi doonaa? Su-aalaha ugu badan aan kala kulmo bulshada maanta marka waxaan rabaa inaan u iftiimino shacabka Soomaaliland. Markii aan koob saashanka ka goolay koonfurta Soomaaliya waxay ka dhigan tahay waqtigii Khadr iyo Muuse uu ku yiri Khadr halkaas halkan ku kala dhamaanay Muusow aan ku kala tegeynay. Waxaan kaaga waramayaa wixii aad u sabr weyday. Soomaaliya waxaa looga waramay wixii ay soo martay. Soomaaliya waxay soo martay saddex marxaladood. Waxay soo martay marxaladii lixdankii xorid qaatay oo hogaaminayay Alle raxmay Maxamed Xaashi Cigaal, marxaladii labaad ee koonfur Soomaaliya laga hogaaminayay
iyo marxaladi aslamta oo saddex kun oo qoraysa inaga dib waxa loo tusay maxamed xajir ciyaal badib loo tusay weynu taawanay waxa la noogu xajiyay kooxdi maxamed sabre la shaqeyn jirtay oo riyal oo gaamini abul cali ducaalo abdullah xirro waran cadow luxtaanayo oo gruubkii gruubkii markii leena baray oo lii barqaati ka noqday iyagana waxay ahaayeen baadna waxa laga barqaati geliyay aslamti isiraayay bihi oo dhamaatay waye dhamaatay isbeddelka markaa la soo xayay isbeddel ka wanaagsan oo ka khayb badan oo ka xeel dheer oo ka duugsan bay umadun geli doontaa idanka Allah sababtoo ah shacabkani wuu sabray waa la dulmiyay way sabreen neefkiina keena la yiri way aqbaleen iyagoo qaxootiya la yiri caawimadiina keena way aqbaleen ubadkiina la yiri tahriibiya way tahriibiyeen hantiina la yiri xaraas way xaraasheen umadun waxay aqbashay wax walba oo aan aqbali karin damiir sanin intaas waxay u ahayd tababar diyaarin korin umadda la barayay mashaakilka lagu kala saarayay kuwa wanaagsan iyo kuwa xun sababtoo qur-aanka waxa ku qoran yimis allahu khabiisan min atayib wa jacala alkhabiisa bacdu fawqa bacdi fayurkum allah jamiica macnaha waa la kala siibaya waa la kala saaraya xunay ka wanaagsan ka bacdi kuwa xun baa lasku dul saaraya hadhow baa la tuuraya minis markaa shacabku wuxuu wajihi doonaa khayraadkii inta badan la jeclaa in la furo bashiirkan cusub ee iminka kacay ee dhalinyarada ah ay furan doonaan oo go'aamin doonaan mustaqbalkooda waxa weye waxay u harsan hal marxalad yar oo kooban bay wajihi doonaan idanka Alleh ilaahayna waa ka fudayn doonaa kabacdi waxay noqon doonaan dad qaangaaray khadar wuxuu yiri waxaan gidaarka u dhisay waxaa le maana waxuu ku sheegay inay yihiin agoon aabahooda ahaa saalex si markaan kunuusta aan lagala bixin baan gidaarka u dhisay buumase ugu sharxay kunuustani waxay u xidhan yihiin iyo kurinku waa kurinka caqliga maaha da-da jiilasha hore may qaangaarin jiilasha hore waxay ahaayeen jiilal aan qaangaarin oo weli taagan shakhsiyan caloosha naftiisa daldalaal oo aan ka fakeri karin umadnimo qaangaarnimada caqliga ayaa keentay in qof ka fikiro ummad iyo xaaldheerka aqooneed marka jiilkani waxay wajihi doonaan aad u wanaagsan idan hale aad aad oo bishaaro fiican aad baan dhalinyartuna saddexdaa maraaxil aad soo sheegtay waana si fiican u daawadaan waayo waa iyaga kuwa aad adiguna doonaysa inay kula fahmaan inuu fahmaan inuu ka wargeliyo waa kuwa waxa ilaahay ka wargelinaya wixii dhacay sababtu magaca shahiid ee markhaatiga ilaahay yuma macsarka shahiid kuma ah adduunka buu shahiid ku yahay oo leeyahay anaa kutusay awooda inuu shahiid ahay kamaqraatinkasta xilaabsi ku jirtay soo bandhigaya qisdiis waxa laga bartaa wuxuu yihi ninkii hadduu khamiisku xag hore ka jeexan yahay yuusuf akhda hadduu xagga dib ka jeexanayna iyada marxaal kasta waxaa laga xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe bilowgeedii dhammaadkeeda wadmahadsantay waxaan doonayay taasoo bishaaro weyn rajaduna waxa noolaya qulubta bini aadamka waa rajo wanaagsan in dalkani mustaqbal badan fiican leeyahay inuu khayraadkiisa ka faa'iidaysan doono aad baan taa aada ugu mahadsantay dhalinyartuna ka faa'iidaysanaysa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo somalilan laba isbedel oo ka dhacay ayaan doonaya inaad nala wadaagto sida u saameynaysa gobolka iyo adduunkaba waa military baseka berbera iyo berbera corridor sideeba u saameynaya labadaa mashruuc gobolka dunida markaad egta amni ahaan dhaqaale ahaan horta military baseku shacabka horta wayna fahmaan militarigu somaliya waxay leedahay ciidan military leedahay muxuu qabtaa militarigu wuxuu xil saaran yahay difaacisa dalkiisa wuxuu leeyahay ciidan cirka ah dhulka ah badda ah haddaba militarigu qol qol waxa kuma difaaco wuxuu qol wax ku difaacaa xog wardoon waxaa loo yaqaanaa adduunyada foreign intelligenceka lagu sheegayaa waa military sababta militariga wuxuu u xilsaaraya difaacista wixii dibadda ka imanaya waxaa marka la dhaha foreign intelligence foreign intelligencegu laba qodob ka shaqeeya oo focus ka saara mid waxa weeye waxaa la dhaho dhaqaalaha mid waxaa la dhaha homeland securityka
hadaba intaan labada qodob u gelin waxa weeye military base-ku intelligence-gu saldhig muxuu noqon doonaa ciidan intelligence oo ka hawlgala badda wuxuu noqon doonaa kuwa ka hawlgala dhulka wuxuu noqon doonaa kuwa ka hawlgala cirka xagu ka hawlgali doonaa military base-ka halkan wuxuu ka hawlgali doonaa